waxa maanta oo taariikhdu tahay 10kii bishii 10aad 2020ka noogu yimi kormeer shaqo xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho noogu yimi si uu xogogaal ugu noqdo una barto howlaha booliska iyo saraakiisha sarsare ee ka shaqeysa xarunta. Prime Ministerka waxa qodobadiisii uu baarlamaankaga hadlay ugu horreeyey dhowr qodob, 8 qodob iyo meelahaas ahaayo ugu weyn ay ahayd amniga. Sidaa awgeed, amnigu wuxuu ka bilowdaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed si uu marka ugu kuurgalo u barto ama isu bartaan saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xaruntooda. Wuxuu soo booqday hoggaamada qaybaha taliyaxigeenada xafiisyadooda, wuxuuna aada u danaynayay inuu balogaado sida booliisku u shaqeeyo. Waxaan uga warbixinay sida booliisku u shaqeeyo, shuruucdu ku shaqeeyo magaalada Xamar iyo maamul goboleedyada dalka, sida ay qaybaha hoggaamada fadhiyada madaxa bannaan ee kala duwan ay u shaqeeyaan, siday howlgallada u sameeyaan, siday xuuraanka u ururiyaan, siday dembiyada u baaraan shuruucda. Waxaan uga warramnay muxuu ahaa Prime Ministerka oo ula kulmay saraakiisha sarsare ee hoggaaminaysa qaybaha iyo hoggaamada, isagoo u arkayay muhiimad gaara inay u leedahay xaaladda lagu jiro hadda oo dalka amnigiisu sugan yahay. Wuxuuna nagula dardaarmay inaanu kordhinno muxuu ahaa dadaalka ciidanka booliisku uu ka wado. Wuxuu ku ammaanay ciidanka booliiska siday isugu duuban yihiin, siday hawshooda iyo qaybaha iyo waaxyaha kala duwan ee ciidanka fadhiyadooda kala duwan ay qabtaan aada iyo aada u bogaadiyey. Wuxuuna hadda kula dardaarmay ciidanka inay kordhiyaan, inay muxuu ahaa u shaqeeyaan shacabka, inay shacabka u soo dhowaadaan, inay shacabka u naxariistaan, inay shacabka gacan ka helaan, iyo sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska. Ayuu aad iyo aad nagala dardaarmay. Waxayna ahayd saragii ugu horreeyey uu yimaado iyo hay-addii ugu horreeyey runtii uu soo kormeero. Waxaana taas tusaysaa ahmiyadda gaarka ah ee Prime Minister ku siinayay amniga, gaar ahaan guud ahaan gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliya.